Hi. And sorry, wiga xumaade. And horta dadku waxa raba inaa u sheego. And horta internet kaana lacagteeda la baxaa. And ana iskale line karaan ka soo hadlo. I'm a free person. Marka ugu horeysa I'm a free person. Waxaan ahay naag free ah. I'm a top indication person. Naag free aan ahay, wax baratay, shaqaysata, my own life, my own home, my own kiddies, my own everything. Secondly, I have to, inaan ka hadlo wax xun iyo wax xasan, Soomaalidiina ma taqaanaan, because under the end of the table, wax kasta waad qarisaan, waxaad ku qarisaan, under the table, you can't tell your own brother the true life. True story. It's wrong, you have to tell him always his right side, you know what I mean? By the way, I want to talk about two things. I want to talk about the first thing that I want to talk about Somalia, Somaliland special. I want to talk about the first thing. Labada qabiile dadkooda aanay waxba baran aqoon badan yeelan. Labada qabiile naagahooda jaariyada haddii jira naag hosted weelka ka xalaan ama ay ka shaqeeyaan. Labada qabiil waa qabiilka layado Muuse Abakor Habar Jeclo kow. Qabiilka labaadna wuxuu soo gelayaa Jibra Abakor. Labada qabiil Soomaalida haddaan ka hadlo waa laba qabiil oo aad tayadoodu hooseyso oo jaariyadaha ku badan yihiin. Markaan tagay Hargeysa aad baan u baaro jaariyadahoo dhan wada Jibra Abakor iyo Muuse Abakor. Malaha life kalo inay galaan ama dee inay wax bartaan ama tayadooda meel sare ay sii gaarsiistaan. Waxaan u haystaa inay yihiin labada qabiile Soomaalida ama Somaliland ugu hooseeya. My opinion, anigu waruma hayo, laakiin my opinion ayaan ka hadlayaa. Si kale waxaan rabaa gas wad, please, dadkay dhegaysanaya. I'm a beautiful woman, I think myself, ayaan naa qurux badan ahay. I'm so beautiful woman, right? Isma caddayn, I'm so beautiful. Facekayga daa aragtaan. My body, I'm not, if haddana sukin taago amaan is eego malihiin naagaha maaragtay for example gacmaha big gacmaha waaweyn leh oo de sar waaweyn fatka ah my titty, I'm not a fat woman anyway. I'm a muscleless woman. I'm secondly, I take young men if I want. For a young man, for everything, sexuality, I'm a beautiful thing. Just like that. You know why? Because I'm going to school. I'm going to school. I'm going to school. Marka waxaan rabaa gas wad raggo inay kiiska qaadaan oo fucking buusida ka tagaan naaga xun ee hoostada urayso. Laakiin aad ii sheegtaan raggan aaminsanahay how I look like and I'm beautiful or what I look like. And please support me because naaga xun ma taqaana herbajana he look like smelling like ocean, you know what I mean? Smelling like ocean for a woman, pussy, please. Marka looyinka xun ee iscadeeyey aad u foosha xun leh better than them ana ka qurux badan ahay kana fiican ahay. I'm support myself, I'm happy myself and I have guess what, 5 kids, 4 boys 1 girl and I'm single woman. Secondly, I'm not coming for single, yani looking for man here. But rag badan ay soo weydiistay way jeeraan oo iga hela. Lakin I like it organic man, organic, you know, countryside, home, back home, nichogo, wadanki kunolo, organic unayo, harur unayo, ana gil abiyo, afmat kisufi ayo. Especially I love bedu man, ninka gil alashakaya, gil kuchira, irirmigan kaya.
And I like the military man too, Somaliland military man. And but I don't think I can say that. Had there been a discussion, I'm a human being. I'm have feeling. Yes, I have feeling. I'm a woman. But what do you think? Had there been the gay gentleman? Yes, not in me. Yeah. Maybe he doing good job for me. Of course. But naga hamata kana iska nacnacle. Ama soo caayay anyway two qabiila ay isoo sheegay Jibril Abukur family the Bieber Jibril Abukur naag ah oo Lydia iyo Musa Abukur ladies waxay always ka shaqeeyaan housewife no housewife and housekeeper housekeeper waxa weeye naaga jaariyadaha guriga dadka nadiifiya clean gareeya ka shaqeeya it's not my type naaga soo kale. You know why? Sorry, I have beautiful life, beautiful kiddies, beautiful, beautiful life, and everything perfect. Like I didn't share it, I had to do it squad day. I don't really smart then. I love my color. Even to my will give me the lean color to one swag. But what do you can act what you do? Duduma maaragtay wajigeedu duduma maqaarkii iska cadeysay duduubo ayaan habar oo qara laakiin I believe I'm a sexy lady marka please dadkay dhageysanaya halka bari ka soo dhaweynaya thank you very much haddii jicishiri haddii nicibtiinba laakiin still I'm a sexy lady marka meesha ka baxay waa oo I believe you know in a next sexy ahay I'm very beautiful sexy lipstick teedu waa sexy lookshada ku macaan inda aashiq baan leeyahay marka hadaan saxayeesiyo war saxayeesi kara laakiin naag xulo ama 23 25 32 hawar waxa laga yaba kuwa in aniga laga doorto you know why she don't have sexy experience even that's a true sexy experience buniku baan yahay he don't need fucking shit qofka kala dadka la rabaa ka qabto that's a true story sexy experience you don't have sexy experience woo lagu dhameeyay hostaadana suxu lagu guday wax maahay hello salaam you don't feel any fun alaykum salaam la yaa naqta haa wa ku salaamay habar macaan saata ndiri soo garaa jecla laakiin naaga Soomaalida ka hadlayay labada qabiil ee Isaaqa maartay jaariyada ugu badan ee Musa Bakor yihiin Jibril Bakor waxaana ka hadlayay naaga Soomaalida in aad loo guday oo aan fiiri sexy gaba u lahayn oo si xun loo guday arrimaha ma ka jawaabi kartaa oo indhikeeda u kacsan ma dad dumarka la guday miya haa dumarka la gudaa sexyga dee aan fiil gareynayn ma waxaas hadii lagu guday weeyaan maxaad fiil gareyn kartaa haddii ma lagu guday adiga su'aal ku weydii may may gasturiga turgo ma haddii gudatay de marka aan feel sorry for you sexy ma fiil gareysin wallahi bilowrta weediga qosnisay barnaamijkana ugu maan tara gelin inaan soo galo in waxaas laga hadlayna maan ogeyn soo marka waa isku soo gashay hadaba isku soo gashay waxaan ka hadlaynay ninka seed ugu raaxayn kartaa sexiga ama maartay wasmada ninkaaga xalaasha iyo inaad si fiican u raali gelisid oo aad caruur badan dhalin oo ninku maartay always priority-ga uu leeyahay ninku always ninka la qiimeeyo maya ninkaaga inaad qiimeyso waa fiican tahay laakiin anigu wallahi anigu kulay ma ogarin waxaas halka laga sheego waa ka xishoonaya ma garad marka waa iska keysaari kartaa qof oo waa idu xishoonsa bee lagu dhigin iskuulka moogtay high schoolka intaan la gaarin ciyaalka ay ku jiraan primary schoolka in sexiga loo dhigo wadamadaan joogno taa sexiga waa la isku dhigaa waxa oo ugu dambeysa marka high schoolka ay gelayaan laga hadlo safety sexiga moogtay caafimaadka waa laga hadlaa laakiin waxyaa si loo dhowo baad way dumarka la gudo habi bad ku tahay naaga in maarta sexiga laga xuleeyo oo la gudo aanay fiilin lahayn oo aanay kacsan oo aanay ka tabeyn oo aanay dhimaar si suwaaltiga aanay wallahi horta nimanka gabdhe la soo gudeyna way jiraan anu nin naagtiisa ka dacwoonaya ma aan arkin way habi bay ku yihiin weligood baa la isgudi jiray laakiin gudniinka aniga ahaanteeda dadkii la gudaan ku jira
لكن هدا وقت جن تاجن دتكي وحواي دتكي وحواي برتين أقوم بيشين وحواي دوكي بهارو مروحي بيل فهمي مركا وحواي وال والتشوتشين كره هدا أنا كمر عسني دتكي إنا جدان المهوجة أما دتكي أنا كنا غير يرا هدا اللي مو جدا أو وحواي سيدو دي سنة أمبالو سمايا تاس أنا مكرا عن منو mana mana ku taageersani dadka hadda gudaha saas waad u sheegi kartaa hadalka laakiin waxan kale iga raay please. Ha, waan ku maqlayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijka dii la waday laakiin gudniinka waa ka xumahay iyo laba qabiil aan ka hadlayo reerahayga oo jaariyada ugu badan oo wax tacliin aan baran. I'm so lucky lady anyway. And they're going to but I like an Arab book. What do you think? And what kind of stuff are you going to say, Uncle Mom? بيا بلوغ ما صار دو واحد يجا ورا تهدي له وجوده وح ما في الجرس الشخص جا حق الساعة سؤال أخوي دي أنا قبل ده أنا حتى أتكهل ليس شيء جيسي أنا وشقارة مواتشاري هذا تذكرت قفك بناء هذا كأول شقيس قال مهم دي سوا حواي ونين وشقيس لكن وح برتابة شعرة واحد ده برا ده ينقفك يا دو سن للمعلومات كيسي هيسن وفي عن طيب ما يبي أي قبين كذا في عين ما إذا دولة الصومال اللي أنا في قبطة شعرة لكن سؤال ما هو دي أقول دين حدي لك جودي هاوس دكا حدي لك قبضة قرا حيكر تا حدي لك جودي فيلم ولا أنا يو هاف فيلم ما أنا وابا كوش يعني لكن أديك واحد جودي ده كله جودي كم تشرتين ميا يو لا هاف أي فيلم مركز ميا سيرو أديك لو كم جودين ميا ما يعني اللي موجود أنا very lucky woman. أوه ما شاء الله ما خير الله قصي وتكبت بادي تحسن والد كأي دتك كابت بادي يعني إن دم هذا عرسيد بالقى جبها هي ما قرت. ما يعني وحفي. حتى وحنا أركي وحنا أركي ويل حتى كار باني كار مارين دويت بيش كأنا مركا وصل داي. قبل ده هاي قانا نيكو دلائي ميد نما جوبين ما جودينو داي ميد كستا هاد الدور قبل ده هاد الجوري بيلي يبو داي حاسس نيمان باقبا مركي أركان كام مرة حي كشوميانو ده ما شاء الله أدبي أي أي هاوي ترى تانك إيه فالمركي ده ليان بيوتاي مركي لا ده ليان أدي أد أدي أد والله بينكو مش هيجوا يروحوا ده وين وده تشعري نابو يسود واقوم ما تتتك وين لا مركي لا ده ليان إيه سويوتاي عادي وده لا يسا قبل دي بوقت إيه رب الدكتور كده لا هنا يا إنت هاي رد وقت مرها بير ما تاسك لكن هو في عن سيد لا هو أبو قبل هاي لقد لود ده ما دحوينا سو ما اللي أنا وحنا كعطنا عين وعاوية دتك أشيء يصير حد اللي بات هيسن لا ضاي وشقال وين دتك كلا هنا واحد برتانا ما هنا الله عاوية وإن شاء الله الله ولا بس ما دحوينا إنه جدني كتوتشي ما جدني كأنه توتشي لفتر كيدو أدبنا وإن شاء الله الله يبقى لفتر كيدو ون ونصور دوينا يا مقرت أدي دريسة كاروسو قال كاسو ها أتيك سيرا لاق وروح بدل هاي ما شاء الله